أولا وحن هل كان كسلام يا أمضى الصوماليات ملكس طائي جوكتو يا أمضى مسلمين تأه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هل كان عطسي آد وين وقصو جيدنا يا مدح وينهي ندلك صوماليو مدني محمد عبد الله فرماجو وحن لا يهي مدنى مدح وينه وحن تهي مدح وينه ني صوماليات ما انت لحلي waxaan ku faraxsanahay oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad madaxweyne noqoto mudana madaxweyne waxaan maanta codkayga halkan u soo saaray oo aan kuugu soo diray waxay tahay kalsooni aan ku qabo codka shacabka inaad qiimeeyso mudana madaxweyne waxaan rabaa inaan ka codsado wiilal Soomaaliyeed oo waxa jiro oo anaga dhan wada ognahay oo ku dhibaateysan xabsiyada adduunka mudana madaxweyne waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed ee xabsiga ku dhibaateysan inaad dhibaatada ka saarto oo xabsiga nooga soo saarto oo waddankeena ay noo yimaadaan oo farxadda iyo banaanbaxyada lagu sameynayo ay ka qayb qaataan mudan madaxweyne dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u dhibaateysan yihiin si aad iyo aad u weyn oo laga xumaado oo laga qiiroodo waxaa jirta inay fiidiyo soo duubeen kuwa ka mid ah oo ku xiran dalka Hindiya sida aan aragno wiilashaas waxay siteen kastuumooyin aaday u daruufaysnaayeen xaq caafimaad way u dhibaateysnaayeen oo mid ka mid ah uu u dhintay xitaa mudana madaxweyne wallaahi arrintaas aad iyo aadan ugu xumaanay waan ka banaanbaxnay xitaa inkastoo banaanbaxu uu iska ahaa dadka markay ay haystaan dowlad danaynayso hadalkooda iyo banaanbaxooda si aad weyn u qiirad leh u banaanbixi karaan inkastoo banaanbaxeena uu iska yaraay waan ka banaanbaxnay oo waan ka qaylinay wiilashaas markii la yiri kontan iyo dhowr ka mid ah waa la tooganayaa mudana madaxweyne waxaan kaa rajaynayaa in aad wiilashaas wax u qaban doonto waxaa jira wiilal kaleento oo xabsi kale ku jira oo la soo hadlay wadaaddo oo ku yiri maxay diinta islaamka ka qabtaa waxaana loo keenaa cunno lagu kariyo hilib doofaar hilibka doofaar waana loo soo saaraa xaggaas isaga weycinaa waxaan cunnaa cunnadii oo hilibkii doofaar dhacankiisa ku baxay haddii aan nafta ku ceshanno maadaama dad wax kale heli kara aana ahayn maxay diinta islaamka ka qabta marka mudana madaxweyne dhibaatadaas aadka u weyn ayaa jirto waan ka damqanaynaa waan ka xanuunsanaynaa wax aana u qaban karin mooyaane waan ka damqanaynaa waana ka xanuunsanaynaa mudana madaxweyne waxaan kaa rajaynayaa danta dalka iyo danta dadka sidii aad ugu dhawaaqday haddana aad uga bilowday danta dadka oo aad dadkii dhibaateysnaa oo abaareysnaa aad u caawinayso oo u walaalaynayso si xad dhaaf ah inaad kaalinta labaad ka dhigto wiilashaas masaakiinta oo xabsiga ku jiraan oo ku xijiso dadkaas abaareysan walaalaha u walaalaysay walaalaha labaad inaad wiilashaas ka dhigto mudana madaxweyne waxaan rajaynayaa wiilashaas inaad soo saari doonto sidaasaan ku rajo weynahay ku rajo weynahay rajada aan qabo waa midda maanta aan codsi kuugu soo dirsanayo weligay isma dhihin madaxweyne soomaaliya ayaad la hadlaysaa ama codsi aad u diri kartaa niyadayda xataa ma soo gelin laakiin maanta waxaan codkayga u soo diray oo niyadayda ugu soo dhacday waxay tahay inaad tahay wadani daacada oo dalkana wax u qaban karo dadkana wax u qaban karo mudan madaxweyne waxaa dhacday dadka abaareysan inay banaan baxeen oo ay roob dooneen oo ilaahay baryeen aniga waxaan joogaa wadanka kenya waxaa ka dhacday in dugsiyadii la fasaxo maalin maalmaha ka mid ah oo ilaahay roob laga baryo roobkii ilaahay laga baryay ilaahay wuu nasiiyey sida aan aaminsanahay oon maanta niyadayda ku hay roobkii ilaahay aan ka barinay iyo baryihii ilaahay aan barinay waan helnay cid kalena maahane waa madaxweynaheenna maxamed cabdulaahi farmaajo roob inaad noo noqoto ayaan rajaynaynaa inaad na qaboojiso ayaan ku rajo weynahay mudana madaxweyne waxaan kaa rabnaa inaad dalka daafihiisa iyo meel kasta doog ka soo saarto inaad dadka oonka ka saarto inaad roob noo noqoto mudana madaxweyne waan kugu kalsoonnahay waan kugu kalsoonnahay waan ku jecelnahay meel kasta waan kaa taageernay insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sida aan codkayga kuugu soo gudbiyey inaad iga aqbali doonto midda labaad waxaan la hadlayaa ummadda soomaaliyeed inkastoo aan iska ahay qof yar oon xilli ay sida khubarada ay u hadlaan oo kale aana gaarin ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay hooyooyin iyo aabooyin iyo caruur intaba dadka khaasatan isdagaalsan oo qabiil qabiilka isku dagaalo waxaan leeyahay madaxweynaha waxaa ka caawisaan
حاجة دب هشيسينتا كعاوية هشية مدحوينو ايدين ايمانين او وفد ايدين صادرين وحا اسكو دايدان انا قعمها اسقبستان او هشيسان تاسنين اي دعضو الهان كرجينينا الهي هنو اقبله مدن مدحويني وكو مهد علينايا وحان كاغا مهد علينايا سيدا وين ايدادك لباتيسان على الحمد النجاح هي سيء وأنا وحبنا أقبل كرني صدقات وجو استات وأنا كأجا ما هاد علينا يا بقول كيف بقول إلهي هاكو كرامي وحن لا يهاي وهذا الكي يكسو جب جبينا يا وحن هذا الكي يكسو جب جبينا يا مدن مدح وين دعاء أمضى مسلمين تأكل دعائين إلهي هاكو أقبله دمان تين وكسو دعائنا ولجينا دعاء كل جرب تغنانينا ومدى صوماليادنا وحان رجينا يا وليقا إني وليقود إني قرب كاقا أحاضان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.